اسمغلا رغوناكسن داود يال ميل الباد جوكتان هالكني وا دونيدا 24 كوسو دواادا برنامج كوبان هوان كو ايغي دونا ورال لخريرا ودنك ايثوبيا قدبادا كوسو قادان دونا برنامج كينان وحا كميد نقون دونا دولادا فدرالك ودنك ايثوبيا يغودهان ودنكاسي وحا ماانتا لوغادا بالدغا يي مالينتا اي كغوليستين اما مالينتي اي غوشا كغارين تاليانيغي إثيوبيا أو تاريخ دا اي دوني دا كدن بيان اي تدبا دا سنة مالين تا اي قرن تاي بقول لباتن اي تدبا سنة اي لغا جوغا ماان تا مالين تي بقول لباتن اي بقول لباتن اي تدبا سنة سند گورة دا سي اي ماان تا خوصة يان إثيوبيا قد اهان سيوين اي انا لوغا دريم اي قد اها ودن كا إثيوبيا حدا با مالين تا نقادوا عما ادوا وحان سو قادن دونا دور الرموض او لحريرا مدى ومدى كوباد سيدا تاريخ دا إثيوبيا اي امحار دونيسو ان اي كدكتو اما قوليهم بوراليو دا اي دوني ان اي كدكا سيدا اي إثيوبيا دا كالتو حد دونيسو ان اي كدكتو سي اهان جرتي اي برارو قومي دا ها كالتو اي ان هالكا ندين كسو قد بين دونا وحا كالتو ان ايج دونا مدح دي رولاتوسكي لغو قبتي برتماها مغالا دا عدي سببا كهدلي وتليها أيضا كه ودن كإثيوبيا برهان وجل أو كم ذي أي كم تهاي مدحونها ودن كإثيوبيا وحيابه يجون أي كهدلين هل كان يعني إذا نبي كسو قد بنتنا برهان وجل أولي بس سجارة فرحين أيو دري أموقتي هنجباد ودمذا قار كودنا ينو هنجبيو أي إثيوبيا سنة ذي لصورنا فيس هي قدو بضع سيان يجدون أي مقالكن صاحب دين الله ذاك ودن كإثيوبيا جودهن maalinta naqadwa ee ku noqon mahay hore ayaan idin ku sharaxnay oo waxa ay tahay waa maalintii ay ka guuleysteen talyaanigi doonayay inuu Ethiopia gumeysto waa 7 sano ay dagaalka ku jireen oo ay doonayaan 7 sano in ay maadaama la soo gumeystay ay diidan yihiin in ay aqbalaan gumeysigaas sidaas darteedna ay uga soo horjeedaan arrimaha ee ku saabsan wixii dhacay waana tan ay uga dambeeyaan taariikhda dunida iyagoo bilowdiina qayb ka reebay sanadkii sidoo kale to ay macmal sameysteen u gooni ah marka la fiiriyo arintaas waxa ay amhaara aaminsan tahay iyo waxyaabaha qoomiyadu hadda ay aaminsan yihiin iyadoo laga duulaya dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay shaleebaha ugu badnaantee waxay madaxda wadanka Ethiopia aad ugu noocnoocsadeen kuna cilciliyeen inay cadwo tahay meel ama maalin la wada leeyahay qoomiyadaha wadanka Ethiopia oo dhan ka dhaxeysa cid gooni u sheegan kartaana aysan jirin Ethiopiana ay tahay mid madaxdeedii aabayaasheed iyo dhaqankeedii iyo dadkeedii ay dhig u soo wada qubeen maalinka iyo maalmihii kale ee la midka ah sidaas darteed ay san jirin cid goono u sheegato buuraleeda warbaahintoodu si ka bedelan sidaas bay uga hadleen oo waxay leeyihiin anaga iskale maalintan cadwa mililix baa ku taariikhaysan ku astaysan sumad u ah anaga iskale oromo iyo qoomiyada kale ee oromada ugu horeeyso waa moodo hadda in ay fahmeen waaqaca waddanka Ethiopia iyo sidii uu horey u ahaan jiray Ethiopia amxaaro aaminsan Ethiopian aanina wax la yiraahdo ama aragti noocaas ah oo muddo soo jirtay iyo aragti kale oo amxaar ay wadato oo ah in dadka kale oo dhan ay marti yihiin waddanka ayagu iska leeyihiin way jiraan qoomiyado ay oo gashay inay wax la leeyihiin laakiin dad badan bay ku wadaan inay marti yihiin Soomaalida kamid dadka ay ku wadaan laakiin hadana sidaas ay tahay waxaa jirta in iyagu marka aragtidoodaas iyo oraahdoodaas waa loo daayay 27 sano ee TPLF ay xukumeysay waddanka Ethiopia inkasta oo ay cabsi iyo gacan ku gabadnimana maadaama ay wada dagaalameen ay jirtay haddana siyaasada ay tahay TPLF waxay qaatay siyaasada u daayay amxaaro taariikhda iyadaas kale luqadda iyadaas kale ilaahay lagu bariyo karo luqad kale too iyo waxyaabo kale too la mid ah fara badan oo taariikhaha waddanka Ethiopia تكري ووداي سببتو وحي أهيد قيبي أو حكم وحي أهيد مبادئ دي EBRDF إيو TBLF
sidaas darteed in qoomiyad walba wax yar oo jambal loo tuuro lagu qanciyo kuwa ay ka taagroon yihiin iyaga wayba ka taagroonayaan kuwa kale tan si loo madadaaliyo loo maaweeliyo in ay qorshaha sameeyaan wax ay 27 sano xukunka Ethiopia hayeen ay sameeyeen bay ahay kadib isbeddel baa dhacay oromo waati sanadihii ugu dambeeyay ba dagaalamaysay waxba aanu fahannay aqoon yahanaanu yeelanay dad masaakiin oo iska beeralaya oo aan aqoon badan lahayn oo aan waxa weeye dan weyn ba Ethiopia ka gali jirin iyaga laftooduna aan dan weyn markaa ka gali jirin bay ahay in iyaga la mid ah oo iyaga ka midaba oo siyaasada ku raacsanaa xisbigaas oo la dhaxmarana way jirtay mar walba kadib laakiin maanta waxay aaminsan yihiin in la soo dulmay qoomiyadda ugu facaweyn Ethiopia ay yihiin qoomiyadda ugu dhulka badanna ay yihiin dulmigii hore loogu sameeyay inay san qaadan karin xitaa in cibaadadoodii waswaas laga galiyay oo la yiri luqadiina ilaahayna kuma baryan kartaa maanta laakiin waxbaanu aaminsanahay baraarugne siyaasada Abi Ahmed ee haddana waxa ay tahay isagana mar walba culays iyo cilad ay timaado inuu yiraahdo warhooy kursigiina oromaa iskala kursiga aan oromaan matala difaacada waa sababta maanta keentay kala qaybsanaan gudaha xisbiga BB ka jirta oo in oromiya amxaara la isu diro markii ay buuraleydu yara qeyliyaan baa u dhaw kursigiina difaacada kulkii qolo kala qeylido kursigiina difaacada oromay oromana lagu dajiyo maalmo intaas halkaas markay hawli maraysay xuskan amxaara marka astaamaha iyo isu soo baxyada iyo wax walba ayaga ka dhex muuqday meelay qabay muujinayaan meelaha ku sawirayeen tabeelooyin bay u sameeyeen meelaha ku wadanayaan waxa dhacday in ay arintii iyada ahayd maanta oromo diido taariikhda waa la wada leeyahay tusaale ahaan meelaha qaar kood magaalooyinka waddanka Ethiopia waxa dhacday in ay amxaaradu isku dayeen inay sawirro calankoodii iyo meelilix ay ku sawirayaan iyagoo taariikhdan ugu dabaaldegay laamaha amniga waddanka Ethiopia kala cayriyay waana loo diiday inay midaasiyadii dhacdo oromana waxay leedahay ka daaya taariikhda annaga iskale dadka soo dhintay waa annaga idinka dhimasho badnayn waddanka idinkaga badan idinka deegaan badan idinka khayraad badan say ku suurtageli halkaas ayay maanta xaalay marayaan marka adawa waa maalinta la soo wada dagaalamay magacan cadwo taariikh ahaan marka la fiiriyo magaalo ka mid ah dowlad deegaanka Tigrayga waaye magacuna meesha uu ka yimid xaggaas waaye laakiin haddana saasi ay tahay waxaad moodaa Tigray waa hadda cadwo ay u yaqaanaan because of luqadda ay ku hadlaan erayga cayn waa uu ka mid yahay luqadooda laakiin Ethiopia-dan kaleeto erayga cayn waa uu ku adag yahay sidaas darteed bay adwo ula baxeen ama adwo midka adiga dhahdaba say doonaan ha ugu dhawaaqaan marka Ethiopia si guud maalintan ayay u dabaaldegaysaa dabaaldegaasi marka sidaas uu ahaa horeyna sidaas uu ahaan jiray aan soo sheegnay waxaa hadlay oo fagaarayaasha ee lagu soo bandhigay ee dowladuska dowladda Ethiopia ka hadlay Burhanu Juma taniyaha ciidamada militariga waddanka Ethiopia waxa uu sheegay inay aabayowad soo halgameen Ethiopia ay tahay waddan aan dheelsan karin awoodda Afrika tahay ay tahay mid aan marnaba cadawgeeda u dulqaadanin horeyna ay u dhici lahayd inuu Talyaani gumaysto Ethiopia haddii Ethiopia la gumaysan karo maanta se loo gumaysan karaa Ethiopia ayuu leeyahay ama African Corner waxaa jira aragti kale oo ka bedelan oo dad badan ay leeyihiin waxay astaan u tahay Afrika oo dhan waa maalin Afrika oo dhan muujinaysa ee sababtu waxa ay tahay waa astaan maalin halgan halgan bay ku asteysan tahay iyo wax la mid ah in dadka madow wax iska celin karaan bay ku asteysan tahay iyo waxyaabo kale. Waxa uu marka hadallada aadka loola yaabay ay ahaayeen inuu weerar culus ku qaaday dowladaha Suudaan iyo Masar oo kale iyo dowladaha kale ee Ethiopia hunguriga uu kaga jiray inay isku dayaan. Tusaale ahaan wuxuu soo qaaday biyo-xireenka Wabiga Nile oo horumarada ballaaran ee Ethiopia gaartay sanadihii la soo dhaafay oo tusaale ugu soo qaadanay waxa uuna sheegay kuwa ku riyoonaya inay biyo-xireenkaas Ethiopia ay leedahay ay Ethiopia ku waxyeelayaan kula dagaalamaan ku soo duulaan waxaan leenahay dib isugu noqda cadwo dib u fiiriya taariikhdeedii dib u raaca waxaanu ahayn fahma kuwii baan nahay ismaanaan bedelin
waxaa ereygaas loo fasiray inuu masar iyo suudaan ula jeeday leen cod kale oo tay wabiga niil isku hayaan ama blue niil isku hayaan ma jiro cidda ay biyo xireenkan kala dhaxayso oo dagaalka iyo dhibaatadu waa iyaga iyaga inuu marka ula jeedo ay dad badan u fasireen madaxweynaha waddanka Ethiopia iyaduna sidaas oo kaleeto waxa ay sheegtay in Ethiopia guud ahaan marka la fiiriyo ay tahay waddan weyn ballaaran khayraad dhaqaale iyo waxyaabo badan maalintana maalin la wada leeyahay tahay wadajirka Ethiopiana uu muhiim yahay in la isla sii socdo oo xaaladda Ethiopia wanaageeda laga wada shaqeeyana ay tahay mid loo baahan yahay oo marnaba biyo kama dhibcaan cid kasta oo Ethiopia isku dayda xeeladeeda iyo dhibaateynteeda inay ku hongoobi doonto ayay sheegtay waxa ay sheegtay in la sii wadi doono horumarka waddanka Ethiopia waxa ay sheegtay in gacmaha la isqabsado waxa ay sheegtay in wax walba oo cadaw Ethiopia meel looga soo wada jeedsado halkaasna laga shaqay wufood kala duwan ayaa caalamka loo kala diray safaaradaha waddanka Ethiopia iyo diblomaasiyiin kale oo si ay ugu dabaaldegaan dadka shacabka Ethiopianka ee wadamada caalamka ku kala sugan halkaasna ay uga qayb qaataan dabaaldegaas dowladda Ethiopia dadaalada diblomaasiyadeed ay wado taxana ay maalmihii la soo dhaafay aan barnaamijyo badan ayaan halkan ku tabinay kuna sheegnay welina waa ay sii wadaa arrimaha si dhinaca dhaqaale raadinta iyo mashaariicda maalgashigu iyaguna waa ay socdaan xuska maalintana waxaad moodaa in uu xaalka Ethiopia siyaasadda kala qaybsan ee sanadihii la soo dhaafay jirtay uu si toos ah u muujiyey sidoo kaleeto qoomiyadaha Ethiopia oo awal hore maskaxda iska haysan jiray inaysan maskaxda iska sii haysan karin inuu iyadana muujiyey baraarug guud oo ka muuqda qaar ka mid ah shacabka Ethiopianka iyo kuwii horay shacabka Ethiopianka ah xuurto ugu haysan jiray iyagoo andinate wax la yiraahdo isticmaalaya ma Ethiopia mid aha iyagoo isticmaalaya in iyagana la fahmay taana walwalkeeda iyo walaaceedu waxa maanta buuraleyda ka dhawaajinaya ay ku sheegeen inaysan wax kale ahayn ay midaas tahay dad badan arrimaha siyaasadda ee waddanka Ethiopia la fagura tan iyo kulanti dambe aad mahadsantihiin.